in ay ka baxaan ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan deegaanka dhulbahante iyo fuxshini maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka si loo helo nabadgelyo daris wanaag iyo wada noolaansho ciidamada Soomaaliland waa inay ka baxaan magaalada Laascaan oo ama guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada dhulbahante iyo fuxshini maadaama aanay u dhalanin gobolka waxaa sidaa laga soo saaray shir maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaan idiin hayaa war murtiyeedkii halkaas laga soo saaray oo dhowr iyo toban qodob ah laakiin inta aanan u gudbin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sheer garayso leegna saarto si uu u gaaro meelo fara badan beytkayga afgaan garaad nuur xuseenna falowda ku qabo maalmaha dhowey waa dardar geliseen laakiin waxaan idinka rabaa inaad laba jibaartaan waxaa iga xusuusin ah muuqaalka koowaad ee aan duubo wuxuu ku soo dhacayaa channelkayga Hanmal Media facebook waa laga horeeyaa halka ayaa tagto subscribe-ta ha iga jeclaysanin gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee muuqaaladayda xogtu yaanay ku seegin soo dhawaada ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan maantay waxaa shir weyne lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laba beelood oo halkaa wada degan ayaana wada qabtay waa labada beelood oo kala ah dhulmahanta iyo fuxshini oo u kala dhashay daarood iyo hawiye halkaa maantay waxay ka soo saareen war murtiyeed warqad dheer lagu soo daabacay oo lagu la hadlayay maamulka Soomaaliland berina looga naqday looguna baaqay inuu guud ahaanba ka hulaylo gobolka Sool maadaama aanay u dhalanin gobolkaas waa sida hadalka loo dhigay bal aniga warkayga inta xagga iska dhigto war murtiyeedkii ila daawo guddiga ay ka tashiga dhulbahante iyo fuxshini ee gobolka Sool ujeedada war murtiyeed waxaa shir isugu yimid qayb ka mid ah simada ugaasha culimada u diinka aqoonyahanka dhalinyarada iyo dhamaan qaybaha bulshada ee dhulbahante iyo reer fuxshini war murtiyeedkan waxaa soo wada saaray dhulbahante iyo fuxshini bal aan sii wadno lambar kow guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada kuwii ku dhaawacmayna ilaahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab lambar labo waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas-uul ka yahay maamulka Soomaaliland maanta war murtiyeedka hawiyana laguma dhaqaajin daaroodna looguma yeerin laakiin wuxuu ku socdaa reer Soomaaliland weli qayba ku sii dhimana sii daawo lambar saddex in ay ka baxaan ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan deegaanka dhulbahante iyo fuxshini maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka si loo helo nabadgelyo daris wanaag iyo wada noolaansho war murtiyeedkani wuxuu ku socdaa maamulka Soomaaliland lambar afar in dhulbahante iyo fuxshini loo madax banneeneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo lambar shan in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta dhulbahante iyo reer fuxshini war murtiyeedkani wuxuu ku socdaa maamulka Soomaaliland mid baan leeyahay reer Soolna mid baan leeyahay fuxshini iyo dhulbahante oo isgarabsanaya inta kaleetood ummadda Soomaaliyeed oo barbar ahna mid ayaan leeyahay ee hayga qaatan maamulka Soomaaliland waxaan leeyahay meel laga nacay laguma rabto qasabna igula jir qofkaa yeelayso ma jirto ee ka dhammaada gobolka Sool adinkaa isiseejiyey ictiraafkii aad u taagnayseen muddo dhan maadaama aad la macaamil weyseen dadkii idinka qabiilaad ka duwanaayey oo aad ku heli lahayseen ictiraafka ka dhammaada gobolka Sool iyo guud ahaan dhulbahante iyo fuxshini waa idin eebiyeen war murtiyeeda idinka soo saareen idinma baahna inay idinla macaamilaan ma ogola qasabna maamulku ma ahane ka wareejiya labada beelood ee maanta war saxaafadeedka soo saaray ee dhulbahante iyo fuxshini oo u kala dhashay beesha daarood iyo beesha hawiyana waxaan leeyahay maantay meel fiican ayay idinkugu hagaagtaa maantay meel fiican ayaad ku sii jeediin waxaad u ordaysaan sida aan u arko
قاتمو استيك يا مامول كيو واس عاسي مدحويني قاتمو استيك علي خليف قلي مال في عنات كوها قاعدتاني هل كاف كوتسي جيدان هكا ترينا هل كاس هكا علينها سومالي لان اسكا سارة او اسكا ريحة لباتو وحان اهين إذن ما هيسو إيا إنا إذن كو عد قوسطو إنا إذن كو عد قوسطو إذن كو سامي قادطو إذن كو مقع يالطو إذن كو اعتراف راتسطو وحان أهين إذن ما هيسي دين عيساق الريحة سومالي لان سومالي لان دين عيساق الريحة ما ملكاز فديدك أه سومالي ديدك أه أو إساق كليا أه أو قد بيرسي أو مدلوك دير أه دين عيساق الريحة مدو بدرنا بري هوري كهوليلي أو يكتل مادين إيه أه ما هدير كليا ما هدير او وليبا ان اساق محمد حين افترا ما هدير كليا اساق محمد حين افترا ما هدير كليا او ما هدير كي كليتو حتى لا جيرين بعد مال ايو بي مال ايو سر ايو قبيس ايو واكو هلكان جوغا مامولك وخبا كوما لخان واخ انتاس اي كا وايين كهلي ميسينه دينا اسغا ريح بودلانا ايدنا كدماده نمان كاس أحمد كراشي أنا ماشى كسو قلان قدية أنت عاد كسو قلان قديسان جاية وجاية كوا سومالي لان كسو لما ذي وجاية إيه ما عمل أنت على قديستان على كينا تاج جودهان ومدة سومالية أو كلام وحن لا يهاي نمان كاس وحبذا أيه رفعت كتيرين دول مهنتي فقشني ورسنجلي وحبان اي رفات كوتيرين وحبان صومالي لان رفالين ايسي وحبان بدلان رفالين ايسي مانتي وحاد كو غرب سيسان ولالي صومالي ادو ايانه ان اي مامل دستان سيد اي مانتي وغا تقلوسين مامل كيف ديت كاهاي اي موسى سودي اي بلوغ ديت كاللمقع بحي say uga taqallusan inay budlaan uga taqallusan ay waa dad jiree isdareensiyaan inay dad jiree yihiin ku garab gala waxba haw qabiil qabiilaynaha waxba haw reer hebelaynaha inay maamul dhistaan ay meel degan ay xuquuqda maamulada kale tood ee Soomaaliyeed leeyihiin lahaadaan ku garab istaaga ومع صوماليات كرو صوبحية ودت صوماليات دتك صوماليات حقوق دا رات سنية لا حقوق سيدا عدو دولة الدحي حقوق ولا هي دولة الدحان حقوق ولا يهين ما هن إن أذكر وقد دعوت لما تضع أديك أوه اللي كره كاغا ما باهنا ماليات كاغا ما باهنا هو بيا ساندنا كاغا ما باهنا وحي كاغا باهين إنا التراهيد كالية فيفا قاتوما استيد قاتوما استيد كالية إنا أبوكو قرب سيسو وآتكو قعان سيسو وقفك دباتينا دباتا دا هلقا دا يتراهدو أيه كاغا باهين قد لأن قاساتا وحان أولي يحي meesha dadka jooga waa walaalihiin ama faqashinni ha ahaadeen ama dhulbahanta ha ahaadeen waa walaalihiin waa naqanaye faraqa u daaya faraqa u daaya oo ka fuqa waxaa muhiim ah in ay iyagu rafaadka ka baxaan maantay waxay u eg yihiin jallad ku jiro laba jariid dhexdiisa جلد لما جريد لحديث كتير أي أجيهين كل يتو جلد قفك أن أقونن أنا أشيغ أيو ودانجو أما إنيح إنيح بمرأة ولما جوز انتو دا حيسا كتير لما جوز انتو دا حيسا شيغا كتير إنا تكو قبطانا او تخسيسو واد اوودا انا اسكا توفتو او نبت جلي سنه واد اوودا ما ملك سومالي لان وما مل دسن
بدلنا ومامل بسن نمن كانونا وعرض هذا صوكرية دبعت هتكوت هنا الله بدر دنا أيادك جراع إنسان نبت جليه أو فراك قاض وبدأ سوماليا أو يدور إنسان وحرين كعد سنية عد سيجي على صوت جاري مركز تعلب بقون بان إنك عد سنية مركز كوباد مقال كي يلا تشار جراع إنسان لكن سرتان بيج كي يجون جرا نور حسين أتفلو دكو قبطان مركز لبعضنا تنال كي يجهن مال ميديا إن أتصاب وقتو أو صبي سكران دكو قبطو كم بلال كنا فرطو سمو قالو كوسو جارن وحاجة حصوصنا مقال كمركي أنا سمعيو عن دياريو شنال كي جهن مال ميديا أيام كوسو بلابيا هل كاس أيام أخبار دق دق كهلي دونتا هل كا تك سوابقو هل كا تك سوابقو سبسكرايب نصوصا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.